روشكو waxa uu soo saarayaa diyaaradda miiga 41 oo ajiirka lixaad ee diyaaradaha dagaalka waxaana la filayaa inay hawl gasho sanadku markuu yahay 2082 ka waa diyaaradda duunka oo dhan indhaha uu ku hayo isla markaasina sababi doonta in wadamo badan ay hindisi kara nooc u dhigma iyadoo laga fikirayo in diyaaradani oo ah mid qaadi karta gantaalaha laga rido madaxyada nukliyeerku ay duuli karayso soo nadegi karayso iyadoo duuliyaan wadin oo waliba jaray masaafo kumanaan kilometir isla markaasina aan ka baxaynin khadka goobta laga hagaayo miiga 41 waxay ka dheereyn doontaa guuxeeda waxana soo saaraysa shirkadda Mikoyan Group waxana magaca shirkadan uu yahay labada xaraf ee loo soo gaabiyay miig soo saarista diyaaradana waxay ku soo beegmaysaa xilli shirkadda kale ruushka ee diyaaradaha sameysay Sukhoi iyana ay qorsheynayso inay soo saarto Sukhoi 75 oo ah diyaarad jiilka lixaad wadamada gaashaanbuurta NATO waxay la socdaan soo saarista diyaaradda miig 41 waxana ay darsayaan awoodeeda iyo khatarta ay gelin karto diyaaradahooda dagaalka maadaama hawada sare ay kaga dulmari karto kulana dagaalami karto isla markaasina tiknoolajiyada ku rakibin ay khalkhal gelin karto diyaaradaha kale ay beegsanayso sida ay sheegayaan saraakiisha ciidamada cirka ee Ruushku Christian Dior oo tifaftiraka wargeyska National Security Journal ayaa waxa uu sheegay in aan la qiyaasi karin in Ruushku uu diyaarad jiilka lixaad uu soo saari karo sanadka 2082 waxaana uu sheegay in diyaaradaha jiilka shanaad ee hadda jira ay soo saareen 3 wadan oo kaliya oo kala ah Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka kuwaas oo kharashkoodu uu badan yahay isla markaasina waqti badan qaatay in la soo saaro Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121